شيف علي محمد حسن ودقان كان شيفك ما انت شان سعيد برمر كان جوغنا مقالة ده انك وشغب كجورنا هيا يدتك حافظة نسوي عين وحان نقول سوى ورقلي يار عبد الفتاح محمد لدها انا سوى دي سقورت بانك دوغل فرق إنا لله وإنا إليه راجعون دالك كينا قارحان قولك وقوي بري إسمام الكواجير حافظ على المعو وحا كبع ذي دعادر هنتي آد أمر غبضان ويل أيا هو يلي كو قورع رنتي دعادة أيضا ودعادة منها أقوبة إنك ستو صوماليا أي حال مركب علي لكن دالك كينا ويلس كما أي سندعين ويل كان دعادة السمي markaan sameeyay baaritaan wareysi kala duwan aan la yeeshay goobjooyaal ku sugnaa halkay dhacda ka dhacday waxa ii sheegeen wiilkan hadda ka hor inuu dhibaato geysaha saacadee uu dhanka dhimarka la asanaa inuu ahaa wiil xanuunsan kadib waxa dhacday in hadda ka hor ninkan la xiray lana xukumay dhowr sano lagu xukumay laakiin ugu dambeyn hooyadiisu sidaasay sawaha wiilkan loo xiray waqti hore waxa kamid ah sida la ii sheegay ويل كاني إنو والي هاي أيد علي إن لنيرو إسلا مركا أنا حافظ دا أيضا علي مرو إيمان تبع دا كتبع دا إن إنا لنيرو جوين أو مال إسكيدا دماشادين إنو كويري وحلو يقانا بانكاد مسافاس بانكاد دا وقت وكويري وحد علي إن وطباطة دا تفرب دا إنو طباطة جارسي كدبنا فالك عصير اللو حري لغون حكومي سندا بدا لكن taro qorneed awgeed hooyadii waxay sameysay in wiilkeedu xanuunsan ay u doodo la yaray u qabato waqti badan ay ku bixiso sidii ay banaanka u saar lahayd laakiin maxaa dhacay markii hooyada wiilkeeda ay xabsiga ka soo bixisay waxaa dhacday in Allah subhanahu wa ta'ala qasibna uu ku asibay oo ugu dambeyn isaga uu dilay runtii xakamkii loo fiiray dhacdadan waa dhacda aad u murugo badan difi naadirna in la arko inaan aragno wiil hooyadii qowracayo runtii arintan ayada ah waa arin aan weligeed lagu arkin geyiga Soomaaliyeed inkastoo hardcore ay jirto wiil macno kale ah sameeyay oo ku sugnaa dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Kismaayo waxaa jirta marka oo anigu ahaan ay isweydiiyay dadkii daawanaya aan weydiinayaa de intan dunidan joognay Soomaali ahaan waxa arki jir dad waalan dad aad tir badan waalan ba arki waqtiga hore laakiinse maxaa briyahan u soo badanayaan inaa aragno dadkii waalayeen oo ficilo kala duwan aad u falcel sameynayaan runtii waxa arki jirnay in aan aragno hooyo waalan in ma dhashay hasaahad ilmaheeda haysato waxa arki jirnay waqtiga hore inaa aragno qof waalan laakiin qofka waalan uusan ku xad gudbeyn waalidiintii sidoo kale waalidiintii uusan ku xad gudbi jirin waalidiintii sidoo kale dadka la dhashay laakiin waxa arna sanadada ugu dambeeyay gaar ahaan laba sano ugu dambeeyay in dhacdo noocan oo kale taa oo ah in aan maqalno wiil baa hooyadii dilay wiil baa waalidkiis qowracay aabba wiilkiis dilay wax noocaas oo kale taa maan arki jirin laakiin anigu shakhsi ahaan ka hay ahaan markaan fikiray waxa ii soo baxday baaritaan fara badan aan sameeyay in dadka ficilada noocaas sameynayaan inay isticmaalaan daroogo oo qofkan inuu kala garan waayo kani waa waalidka in si kastuu qofku waalan yahay si kastuu qofka dhimirkiisa u joogin haddan waalidkiisa inuu qof dilaa way adag tahay dadka waa lagu fiirsadaa waxa laga in hadda adiga daawanaya qof binaa xanuunsan Allah caafi inuu guriga ku joogo oo xanuunka dhanka dhimirka waa laga yaabaa qofka asaga bal sabiro dad kale binaa markii loo bardhigo dadka waalidiintiisa u dhow dad kale ka jecel yahay qofka kale wuxuu heli weydiisanayo oo wax weydiisanayo oo markuu arko soo ordayo oo madax u salaaxay waalidiintiisa laakiin dad kale to waxa laga qiro dhibaatooyo oo wax dil u sameeyo macquul gal inuu dil sameeyo laakiin waalidkiis kuma xad gudbiyo hadda laakiin sanadii ugu dambeeyay waxa arkayna qofka xitaa isagoo caadi ah inuu qaato go'aan ah hooyadii mise aabihii mise waalidkii dadka Allah subhanahu wa ta'ala uu awrti ku u dhow in inaa u dilo ay arkayna taana waxaa sabab u ah daroogada oo runtii sidoo kale dalkeena oo daroogada ganacsadeen aad soo gelinayaan because ninka maanta Soomaaliga waqtiga uu bilaabay ganacsi tusaale iskuul buu soo bogay in yar buu haystaa boos u lahaa uu gatay wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan ganacsi aan sameyso dadka marka kaga horreeya ganacsiga magaca ka sameeyeen buu la tashanayaa
waxaa loo sheegayaa wadada kaliya u furan ee maalmo mise sanado yar gudahood ku taajiri karo inay tahay inuu drugs ku galo taa markaa waxay koos gareysay in ilmaheen drogada ay bartaan in ilmaheen ficilo xun oo stan karta inay sameeyaan runtii waxa haddii jeer aan aragna ee su'aal laga soo gaaray dhacdooyinkaas dhacdooyin qurux badan ma ahan waxaana qurux badan dowladda Soomaaliya inay arinta ay ka hortagto tani micnaha xitaa waxaan leeyahay maamulka wajir ee guud ahaan goolka uu qaybi siyaasiyiinta Soomaaliyeed halka duukulay Soomaaliba u badane waxa leeyahay arinta ayda si qoto dheer u baara wiilkan ficilka u geystay arintan waa arin la xiriirta daroogada wax noocaas kale da dalkana micnaha laga ilaaliyo daroogada ismakan la soo gelinayo dadka ganacsatada ee waxyaalaha soo gelinaya leeyahay war ogaada in micnaha maanta la nool yahay birin micnaha aad geeri jirto aad dhiman kartaan waxa weeyaan qofkan daroogada ka gadeysaan biri inuu adeeg ku dili karo waxa la ma ahan ninkii hooyadii dilay qoracay inuu adeeg ku dilo mid kale dililku way kala duwan yihiin bal ka waran ma inta badan waxa la yiraahdo qorac mise qalitaan waxa loo isticmaali jiray xayawaanada inaa qofku inuu geel qoraco inuu ari qoraco inuu wax kale adeeg xayawaan ku saabsan inaa masiir laga cuno in la qoraco laakiin qof bila aadana hadar hooyada subhanallah hooyada adigu ku dhashay bal ka war hadii aad doonaysid inaad quraacdo socota runtii arinta ayda waa arin murugo badan qoyska waa la qaybsan inaad taasiid hadii aynu nahay baahdahay media aad baan ugu xunahay runtii arintan markii anigu fikirhantii aan baaray waxa ii soo baxday wax kale inaysan heen oo dadkani waxa waalaya dhibaatada u geysanay ee ficil noocaas u qaadanay mise decision qalb u qaadanayo inay tahay daroogo runtii arintan ayda waxa dhigna anigu ka arkay xaalad ahaan de fikirkii wuu qaadanay kan wasan kara laakiin waxa ila qurux badan dalku waxa soo galay siyaasiyiinteen weli laamaha amaanka in macnaha ay si qoto dheer ula socdaan wax kasta ee baaraan runtii waa qurux badan tahay tusaaladan ku soo qaato waxa jirtay mar ciidamada Soomaaliya ee Muqdisho joogan ee howlgal ka sameeyeen xaafadda kamid magaalada Muqdisho runtii ciidanka ay waxay soo bixiyeen guryaha qaar ay ka soo bixiyeen meelo dhan oo lagu ganacsanayay oo isla kana daroogo in la soo saaro oo weliba guryaha dadka inay daroogo ku taalaan inay magaalada soo geeyaan in halka lagu maanayo waxaasoo dhan dhibaatada ka shaqeynaya qaar waxa laga yaabaa inay dumar ku jiraan waana macquul dadkii la socon dumar u badnaayeen marka arinta ayda waxa uu soo laabtay inaysan marka la dhicin in aan dhacdo noocaan oo kale aan timino runtii hadii aan u soo laabto bigiga ahaa hooyada lagu jiray wajer had xaafada calimi xaaladda aad u qasan tahay hooyadana macnaha meedkeedii ayaa macnaha gurigeedii la geeyay sidoo kale laamaha amaanka ayaa baaritaan fuudan wixii xogo oo ka soo kordhin waxaan doonayaa haddii guulayno saamaxo inaan halkan u daagno hadii ay tahay mar kowaad oo channelkan aad soo booqatay subscribe saaro si aad ula socoto muuqaalada aan soo qaadanayo soo wado waxaan leenahay hooyada ayda marka la laa u naxariisa saaxiibyaan inigu qaybta comment weyn front tahay hooyada Soomaaliyeed gacanta wiilka ku dhimatay aan soo jeeyay.